मलाई खुल्म उदौ घरमा डिमान आया मलाई खुल्म उदौ घरमा आया डिमान आया मर्कासु मलाई खुल्म कु हिड सिदास शम्फरोद बुसा उठागे उमो फसेरे शम्फरोद अयु सा उठागे उ मनाम की बुकसो काय मालिक बिन अनस आद बु उवर वरे वही तलो मशन माल मौत बा को हरने तलो मशन बिलोत बा को हरने तलो मशन सना को हरने shantano malagu ku sheegay tolo xajadiisu waa sidee dadka muslimiinta ana ila hada rag iyo qanaana way jiraan sheek waxana waa wax iska mawhuuba inta badanna dadka manaamka fasiree muslimiinta kitaabka uga meel dayaan kitaabka ayay ka eegtaan manaamka tafsiirkiisa tusaale yar oo kooban hadaan idin siiyo midalan sahabi ibnki loodan jiray sheekhi weynaa loodan jiray imaam malik bin anas malik bin anas رضي الله تعالى عنه أيا وحو كري وضيبا الله إلى هذا ملك الموت عليه السلام أيا كري وضي دبا ذا نوي وضا حضلين شيخ الأحمرتي ملك الموت إيو شيخ مالك بن أنس ومدينة دقن وحي شيخ ذي لقى شيئينه مالك بن أنس كوي إلى هذا ملك الموت غورما دمان إياه ملك الموت غورما أيان دمان إياه markaasuu mala kulmad ku yiri sidaas shan farood buu saa u taagay umu fasirin shan farood ayuu saa u taagay uu manaamkii buu ka soo kacay malik bin anas aad buu u warwaray wuxuu yidhi tolomo shan maalmood baa kuu hadhay tolomo shan bilood baa kuu hadhay tolomo shan sanaa kuu hadhay shantano malagu kuu sheegay tolow xaajadiisu waa sidee deedna wuxuu u tegey waqtigaa waxa noolaa caalimkii weynaa ee manaamka fasiri jiro maxamed bin siriin la odhan jiray wuxuu ku yidhi xaajo adag baa xalay la kulantay cid kaloo ii fasiri kartana garan waayo adaan kugula soo eertay mala kulmowd baan xalay sheekaysanay haye markaa su-aashaa weydiina shantaasu ii tilmaamay ee inta ii hadhay bal ii sheeg markaasa wuxuu ku yidhi imaam maalik wuu kuu cudurdaartay malagu hee wuxuu kugu yidhi khamsatun لا يعلمهن إلا الله شن مسلو إلهي ميعدك لا تقانا ما جرتو وما تعلم نفس بأي أرض تموت شن تمسلا أي كجرت تاسي أيور شن تمسلو شيخو كبيري من ملقو كبيري نك لا إسنا مالي وحبين بوري وضيو وحن سنة ينكاس وحاوي من مركا منام كالو غيمي cudurkiisiiba lagala hadlay waxay ku yidhaahdeen dadkii manaamka ugu yimi warniyo isdawe dhakhaatiirtina xanuunkiisa way garan wayday markaas waxa ku yidhaahdeen marka maxaan isku daweeyaa waxaad isku daweynaysaa laa walaa isku dawee laa walaa isku dawee laa walaa uu soo toosay culimmadu uu la yimidoo manaamkii xalay ii yimid dawadaydin oo ii sheegay sursuurna way gashee seen yeelaa oo muxuu kugu yidhi laa walaa isku dawee markaasaa wuxuu ku yidhi sheekhi dee wuxuu kugu leeyahay maxaan ku dhahdaa saliidda leel saliid saytuunka isku dawee oo maxay tahay muxuu uga jeedaa laa sharqiyatin walaa garbiyatin laa walaa soo maha laa sharqiyatin walaa garbiyatin laa walaa labada xaraf buu ka soo qaatay laa sharqiyatin walaa garbiyatin isku dawee laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsasu naarun nuurun calaa nuur marka mid kalaa waxa u yimi imaam ibnu siriin ayaa isagoo ardaydiisii la fadhiya ayuu nin u yimi wuxuu ihi sheekhow he xalay baan riyooday kow anigoo adimayaan ku riyooday saas ahaa gacantaa lagu goynaya waxbaad hadaysaa iska tege nin kala yimi sheekhow xalay anigoo adimayaan ku riyooday xalay waan adimayay muxuu yahay aadaankaas waxay yidhi waad xajiyi doontaa xajkaa tegaysa adigu markaasaa ninkiinu iska tegey ardaydii baa jawaab ku tiri sheekh labaduba aadaan bay ahaayeen kanna wuu aadaamay kanna wuu aadaamay kanna maxaad gacanta u goysay kanna aad xajka u geysay markaasaa wuxuu yidhi ninkan qaabkiisu nin caasiya buu ekaa suuraddiisu
نن عاصيه حما فلوه وهي كسورته بيس انه وحدي كرو وحانا كم معنى ايات القران كيا فاذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون ايات سن عسكسيبود فاذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون ويتاكو قنعنا انك انا الحج كجيسينا انك انا الحج كجيينا نصالح ابويك وعلامته مسلمين تيدي محان كل عبادتي سيماهم في وجوههم من اثر السجود من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار نك هبين كي صلاه الليل كوكع ارورتي با وجهي سبرقا والله قدر يا ما نور كان نك نور العباده ايا كم لغته ودنا محاضر عسك سيسي واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتون من كل فج عميق اذان كاسان عسك سيبول واذن في الناس بالحج مركا انت بدن مناهمات كدتك صالحين تي ايادها اي عسك سيا منام كنا قفك بنا ادمغا وح مستقبل كن نقنيا ايو كسي ورما انت بدن